calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warka subaxnimada calan sida media fadlan hadana nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada talaada ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah fahad yaasin oo ka qoostay farmaajo isla markaasina xaaska cabdi green guuled oo ah safiir kana gadaya dooxa ayaa iminka wararkii ugu dambeeyay waxa ka soo baxay kulamo ay yeesheen xaaska cabdi green xuseen guuled iyo fahad yaasin waxaa labadii usbuuc ee la soo dhaafay kulamo gooni gooni ah oo qarsoodi ah u socdeen xaaska cabdi green guuled oo ah safiirka soomaaliya u fadhiya dalka pakistan khadiija maxamed al maqsuumi kulamadani ayaa waxa ay daba socdeen heshiis hore u dhexmaray fahad yaasin iyo cabdi green xuseen guuled kaas oo ahaa in fahad kadigo cabdi green madaxweynaha lagu bedeli doono madaxweyne farmaajo ama blen b loo yaqaano dhaqaalaha ku baxay ololaha cabdi green xuseen guuled ayaa waxaa hadda si buuxda u bixinaya fahad yaasin dhanka kale fahad yaasin ayaa markii saddexaad laba asbuuc ka hor waxa uu cabdi green geeyey magaalada dooxa si loogu iibiyo hoggaanka iyo sirdoonka dalka qatar warbaahinta ma helin faahfaahin ku saabsan wixii ka soo baxay kulamadaasi haddaba markii saddexaad isbuuc gudahooda ayaa waxaa kulamo qaatay muddo saacado ah waxa uu dhex maray fahad yaasin iyo khadiija oo ah xaaska cabdi green guuled kaas oo ka dhacay xarunta nisa ee magaalada muqdisho horeyna waxa ay ugu kulmeen magaalooyinka dooxa iyo istanbul kulankii ugu dambeeyey oo qaatay muddo ka badan afar saacadood ayaa isbuucii hore waxa uu ka dhacay xarunta nisa kaas oo iyada iyo fahad yaasin oo keliya la isaga tagay iyada oo aysan la joogin cid saddexaad cabdi green guuled ayaa la rumaysan yahay in uu u shaqeeyo fahad yaasin isla markaasina uu yahay qofka waxa luuqadda ingiriiska lagu yidhaahdo blen b qorshaha labaad haddii farmaajo socon waayo isla markaasina cabdi green xuseen guuled ayaa iminka si weyn loogu gadayaa dalkaasi qatar si kastaba ha ahaatee xaaska cabdi green guuled ayaa door weyn ka qaadanaysa sidii cabdi green xuseen guuled loogu bedeli lahaa madaxweyne farmaajo fahad yaasin oo farmaajo ka quustay isla markaasina lacag aad u xoogan ku bixinaya cabdi green xuseen guuled siduu u soo saari lahaa dhinaca kale maamulka puntland oo is-hortaagtay qorshihii shiikh rusheeya ee magaalooyinka gaalkacyo shiikh ku caan baxay inuu dad u badan haween isku soo ururiyo qur-aan ku saaro biyana ku rusheeya ayaa la amray in shaqada laga joojiyey isagoo ku sugan magaalada gaalkacyo guddoomiyaha gobolka mudug ee dhanka puntland cabdi xafiid muuse nuur ayaa bixiyey amar lagu joojinayo howlaha oo magaalada gaalkacyo u yimid shiikh rusheeya oogeyga soomaalida aad caan ugu ah islamarkaasina dad badan ka daaweeyay sixirkii isha amarka uu guddoomiyaha bixiyey waxaa raacsan in shaqada la joojiyey ilaa inta la isaga imaanayo lana baarayo arrintiisa daraad ayay ahayd markii shiikh cabdilxaq rusheeya uu soo galay magaalada gaalkacyo dhinaca puntland weliba isaga oo ay la socdeen kolonyo baabuur ahi oo ku jira booyado la sheegay inay ku jiraan tahliil dadka lagu qoran saarayo islamarkaasina maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada beledweyne halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey islamarkaasina dad badan daaweeyey si kastaba ha ahaatee shiikh ayaa gebi ahaanba laga joojiyey dhanka puntland ee gaalkacyo islamarkaasina sheegay in la baarayo arrintiisa dhinaca kale guddiga amniga golaha shacabka oo su'aalo weydiiyey wasiir xundube islamarkaasina ah wasiirka amniga gudaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa kulan la yeeshay wasiirka amniga xukuumadda soomaaliya xasan xundube jimcaale iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi kulanka oo ka dhacay xarunta fila hargeysa ayaa waxay ka wada hadleen labada dhinac xaaladda amni ee dalka oo maalmihii dambe weeraro ay ka dhacayeen diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka xoojinta wada shaqaynta labada dhinac iyo qodobo kaloo xasaasi ahi xubnaha guddigani ayaa inta uu kulanka socday su'aalo ku saabsan amniga guud ee dalka weydiiyey wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin la socday ee wasaaradda amniga guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha shacabka xildhibaan maxamed cabdulaahi faarax geesey ayaa kulanka kadib la hadlay warbaahinta isagoo ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen iyaga iyo mas-uuliyiinta wasaaradda amniga gudaha si kastaba ha ahaatee wasiirka amniga ayaa maalin dhaweed qoraal soo saaray islamarkaasina sheegay midowga musharaxiinta mucaaradka in aysan hub la soo gali karin gudaha garoonka diyaaradaha aadan cadde halka loo fasaxay madaxda qaranka farmaajo iyo ra-iisul wasaare rooble arrintaas ayaa cirka isku shareertay islamarkaasina mucaaradka ayaa si weyn u weeraray kana jawaabay sheegayna haddii garoonka uu yahay mid amni ah maxaa loogu ongolaaday ayaga hubka annagana noolu diiday halkaasi khatar xoogan ayaa ka jirto su'aalahaas iyo su'aalo kale oo dalka ayaa la weydiiyey wasiir xundubey fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya laba shirkad oo maanta shidaalka soomaaliya loogu saxiixay filla soomaaliya isla markaasina madaxweyne farmaajo iyo fahad yaasin oo cagta saaray inay dhacaan shidaalka dalka soomaaliya maanta ayayna filla soomaaliya ugu saxiixeen laba shirkadood halkaasi oo balaayiin doolar looga qaadanayo
laba shirkadood ayaa maanta loo saxiixay qodista shidaalka Soomaaliya iyada oo kulan arintaasi ku saabsan uu ka dhacay madaxdooyada Soomaaliya sida ay u ogaatay calaamada media saate maanta labadan shirkad ayaa waxaa loo xiray wadooyinka muhiimka u ah magaalada Muqdisho isla markaasina ilaa ay filla Soomaaliya ka soo galayeen wadooyinkaasi way xirnaayeen siyaasiin caan ah ayaa barahooda bulshada uga hadlay Heshiiskani ayaa waxaa si wada jir ahay u saxiixday dawladda federaalka Soomaaliya iyo shirkadaha qodista shidaalka waxaa goobjoog looga dhigay madaxweynayaasha galmudug iyo koonfur galbeed Axmed Qorqor iyo Cabdi Casiis Lafta Gareen sababta labadan madaxweyne loogu casumay kulanka ayaa lagu sheegay inay tahay in xirmooyinka shidaalka Bologis ee la bixinayo ay ku kala yaalaan xeebaha degmooyinka Hobyo iyo Baraawe oo hoostaga galmudug iyo koonfur galbeed labadan deegaan ayaa ka mid ahay meelo badan oo Soomaaliya ka mid ahay oo horey sahmin shidaal loogu sameeyay kuwaasi oo la tuhmayo inuu shidaalka buuxo xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in labadan shirkadood ee loo saxiixay shidaalka Soomaaliya ay kala yihiin Liberty iyo Coastline Exploration Petroleum oo horey loo oran jiray Soma Oil and Gas shirkadda Coastline ayaa waxaa hadda madax ka ah Cabdullaahi Shiiqe oo ah nin ku xeel dheer arrimaha qandaraasyada shidaalka isla markaasina ah ninka haya malafka shidaalka Soomaaliya arintan ayaa imaaneysa ayada oo midowga musharaxiinta mucaaradka ay shalay ka digeen khatarta ka imaan karta heshiisyo qarsoodi ah oo lagu bixinayo shidaalka Soomaaliya isla markaasina si weyn ugu eedeeyay filla Soomaaliya hase ahaatee labadan shirkad ayaa maanta wadooyinka Muqdisho loo xiray isla markaasina filla Soomaaliya ay ku sugan yihiin hase ahaatee labadaasi madaxweyne ayaa goobjoog ka ahaan doona isla markaasina halkaas lagu kala boobaya hantidii qaranka ummada jiilka Soomaaliyeed dhinaca kale xog ninkii xabadeeyay dad ku banaanbaxay Muqdisho oo la soo xiray sida uu sheegay wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa shaaciyay in ciidamada ammaanka xireen askari dhar cad ahay oo dhowaan rasaas oo kaga qaaday dad mudaharaadaya magaalada Muqdisho isla markaasina gabdho ku jireen xabado ku riday Xasan Xundubey ayaa sheegay in ninkani rasaasta ku riday dadka banaanbaxayay uu ka tirsan yahay ciidanka booliska Soomaaliya waxa uuna tilmaamay xilliga uu rasaasta riday uu ahaa nin dhar cad ahay waxa uu sheegay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya in askarigaani isla markiiba ay xireen laamaha ammaanka waxa uuna tilmaamay in la marsiin doono sharciga uuna hadda ku jiro gacanta dawladda ninka baraha bulshada ama la hadal hayo isla markiiba waa la soo xiray waa nin la yaqaano booliska ayuu ka tirsan yahay dhar cad ayuuna xirnaa sharciga ayaa la marsiinayaa sharcigana cid ka weyn ma lahan qaladkan waa dhacayaa cid kasta ayuu ka dhacayaa ninkaasi waxaa laga qaatay go'aankii ku habboonaa ayuu yiri Xundubey askarigani rasaasta ku riday dad dibadbaxayaal dhigaya Muqdisho ayaa dhowaan laga duubay muuqaalo isaga oo rasaas ku ridaya sidoo kalena bistoolo ku qabanaya gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah oo dhigaya banaanbax nabdoon oo ka dhacay magaalada Muqdisho loogana soo horjeeday madaxweyne Farmaajo dhinaca kale maxkamadda ciidamada oo xukuntay askari dil geystay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun waxa ay ku riday askari ka tirsanaa ciidamada kaas oo qof shacab ahaa ku dilay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Umar Aadan Xuseen ayaa loo xiray 5 May sanadkii tagay dil uu u geystay Allah u naxariistay marxuum Abuukar Saalax Xareed Cadow dilkaasi oo ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo 23 Agoosto 2020 ayaa lagu soo wareejiyay xafiiska xir ilaalinta ciidamada qalabka sida oo xilligaasi maxkamaddu ay ogolaatay in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan xafiiska xir ilaalinta ayaa baaritaan dheer kadib soo codsatay in la muddeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka ahi dable xoogga dalka Umar Aadan Xuseen 7 Oktoobar sanadkii tagay maxkamadda ayaa muddeysay dhageysiga eedda ka dhanka ahi Umar Aadan Xuseen dabayaaqadii Oktoobar waxa ayna maxkamadda dhageysatay 8 qof oo isugu jira ciidan iyo shacab goobjoog u ahaa dhacdada oo marxuumka ku baxay maragyada maxkamadda joogay ayaa u sheegay garsoorayaasha in ay jirtay dhacda ay isaga soo horjeedeen ciidan booliis ahi iyo kuwa ka tirsan xoogga dalka laakiin aan xabad la isku furin balse Cumar uu marxuumka ku amray in uusan ka fogaanin qalalaase dhici karay oo uu sababay is-hortaag ciidamada u dhexeeyay markii uu isku dayayna uu meesha ka cararo oo Cumar marxuumka ku amray inuusan dhaqaaqi karin kadib dhaqaaqa marxuumka ayuu xabad ku dhuftay taasi oo sababtay inuu geeriyoodo marxuumkaasi qareenada u doodaya Cumar ayaa codsaday in loo naxariisto Cumar Aadan Xuseen oo ay ku kaliftay dilkaasi difaac uu kaga jiray ciidamo uu isfaham waa soo dhex galay maxkamadda ciidamada oo kiiskan dhageysigiisa soo waday 6 cisho ee lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyntii maanta go'aamisay in dil toogasho ahay lagu xukumo Cumar Aadan Xuseen oo ah qisaasta marxuumka Abuukar Saalax Xareed Cadow sida uu u sheegay dhinacyada dacwada gaashaan la sare Xasan Cali Nuur Shuute gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida
علن سيدا ميديا اوي ما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك او سبسكرايب سار تشانل كينا هدي اد مقو عصوبتاي مع السند.